سند ملتري و تردي دو بدن تهي و لو ودي مغالة الله سعان و ديو قبل کا او دالله ايا دوان لغو بوبي مغالة عابد واق هدبا واقوما ودن كسوسي يي سند دتن حكومة دا حسن شيخ محمود محاسي السببي ان لبوبو او اي داد شعبا حقعان تودا قشو ورالس خلافة يا او مجرحة لغاقلو من ايو بوبتي رسمي احيد اي حبكني او كيمي ايا سيوين براها بلشد اللوغو فافيني kuwaasi oo sheegayay in dawladda Itoobiya laga soo iibiyay taasi oo si daahfuran daah uga rogeysa hubkani meeshii uu ka yimi sababta loo boobay iyo ujeedkii laga lahaa waxaan aynu ku falaqeynaynaa warbixinteena tan iyo markii madaxweyne Biixi iyo raysal wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen heshiiska koodi bishii koobaad ee 2024 madaxda Soomaaliya ayaa ku jirtay qeyladaan waxana ay baali qaadeenaysaa wadamada islaamka iyo kuwa kale oo ay ku filayeen garab inay ku siin karaan waxa ay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad ba diyaarad ku bedelayay isagoo uu jeedkiisu ahaa waxaana uu guud ahaanba wadamadii uu marayay weydiisanayay saddex qodob oo uu koob ka yahay sanad ciidan iyo mid military oo lala soo gaaro wadankiisa maadaama uu weerar qaawan ay ku soo qaaday dawladda Itoobiya taageero diblomaasiyadeed oo dhinaca Afrika iyo caalamka ah oo wadamadaasi ay isla garab taagaan codka Soomaaliya iyo qodobka saddexaad oo ahaa in taageero dhaqaale wadankiisa lagu caawimo hadii aan wadankaasi awoodeynin wax kale oo isku garab taago wadamadii ugu tirada badnaa ayaana arintaasi ka aamusay iyaga oo ka cudub daartay talaabooyinka uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inay la qaadaan shardiga lagu xiray ugu weynina waxa uu ahaa Soomaalidiina ishaysa ee siyaasadda ku kala duwanay marka aad midowdaan ayaanu anaguna taageero idin siinayna waxaana koobka ahaa wadamadaasi Masar oo madaxweynaha wadankaasi Sisi uu talooyin waaweyn oo wax ku ool ah siiyay isagoo sheegay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan iyaga oo wada fariisanaya sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ay dhageysteen saluuga iyo cabashada ay Soomaaliland qabto iyaga oo aqbalaya wax kasta oo ay doonayso taasina ay keeni karayso Soomaalidu inay ilaashato deegaamadeeda Nigse Jalaqumasiin oo ma ahayn wixii uu doonayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyiin ka tirsan fila Soomaaliya iyo madaxweynaha ayaa safar iyo booqasho ku tagay wadanka Ciraaq kaasi oo ay u soo bandhigeen saddexdii qodob ee ay wadamada kale la wadaagayeen dalkani ayaa waxa ay u sheegeen in wada shaqeyn iyo cilaaqaad xoogan uu ka dhaxayn jiray taasi oo ay ahaayeen laba wadan oo walaal ah oo nafta qaybsada madaxda fila Soomaaliya ayaa tusay wadankan in duulaan lagu soo qaaday oo ay u baahan yihiin garab waana wadanka hubka markii dambi caabud waaq lagu boobay lagu sameeyay lagana soo raray dalkan ayaana ku taageeray Soomaaliya oo isku garab taagay saanada hadaba sidii ayuu ku yimi halkan uu dadka shacabka ah gacanta ugu galay iyadoo la tahriibinayo maadaama uu aanu si sharciya ku socon ayaa lagu soo qaaday diyaarado waxaana uu ka soo degay madaarka magaalada Jabuuti ee wadankaasi gaadiidka dhulka ayaa halkaasi lagaga soo raray Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan lahayn wax xuduud ah waana sababta keentay in uu soo galo xuduudka Itoobiya kadibna uu soo gudbo Soomaaliya bidqabiyo badbaado ayaana laga doonayay inuu ku tago magaalada Muqdisho madaxda Soomaaliya oo aan doonaynin saanadan in xogteeda la ogaado ayaa diyaarad ku keeni karayay magaalada Muqdisho ee xarunta wadankaasi hase yeeshee sababta ay u soo tahriibiyeen ayaa ahayd qarinta xogta hubkan iyo meeshii uu ka yimi meesha loo wado iyo faahfaahin dheeraada in laga helo taasi oo ay ku aamini waayeen inuu ka soo dego magaalada Muqdisho waxa ay ahayd saanad ballaadhan oo casriya taasi oo isugu jirta hubka noocyadiisa kala duwan waxaan ugu badnaa hubka fudud ee meesha fog wax lagaga shiisho qorshaha saanadan milatay ayaa ahaa in loo qaybiyo gobollada Awdal iyo sidoo kale Sool oo ku yaalla galbeedka iyo bariga Soomaaliland haddaba waxa ay fashilantay saanadan milatari oo ku rarnayd gaadiidka dhulka markii ay ka warheleen dadka deegaanka caabud waaq kuwaasi oo si lama filaan ah gacantooda ay ku gashay saanadan milatari ee loo soo waday deegaamada Soomaaliland fila Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada saanada military ee dadka shacabka gacanta u gashay hoos u dhigtay iyadoo warar majar habaabin iyo raad ka lagu baabiinayo si weyn baraha bulshada loogu faafiyay dawladda Itoobiya oo si weyn loogu shaambadeeyay ayaa maalinimadii shalay hayd ka hadashay waxana ay sheegtay saanada aan tirada lahayn ku soo qulqulaysa deegaamada tan inay si weyn uga walaacsan tahay
iyadoo aan xog iyo xaaltoodna ka ogeyn saanada militariga lagu boobay caabud waa balse waxa ay caddaysay inay ka walaacsan tahay qorshayaasha ay wadaan madaxda filla Soomaaliya muddada 7 bilood ku siisay qaysa ee biixii iyo abi axmed ay heshiiska wada galeen safgarad ayaa xasan sheekh maxamuud iyo geeli waxa ay qoolayeen qorshayaal Soomaaliland nabadgelyadeeda ka dhana balse ilaa iyo haatan wax uga suurto galay ma jiraan hawlgalkii ay qorsheeyaan inay qaadaan fashilkiisa ayaa ka soo horeynaya sida tan haatan dhacday oo kale wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.